doorashada dalka Kenya ayaa bilaabatay maanta isla markaan dadka inta badan u soo baxeen inay codkooda ridaan kadib markii doorashada bisha 8 2017 ay dhacday ayaa lagu dhawaaqay doorashadii hore waxba ay ka san jireen isla markaana ay ku dhawaaqeen in ay ku celiyaan doorashada Abdumar Anwar Isle sheekay qaar ka mid bulshada ku dhaqan deegaanka Dhagaxley isla markaana codkooda soo riteen aniga waxaan leeyahay Cabdisalaam Duwo waxaan deganahay meesha la yiraahdo Dhagaxley Santa saakay xalay roob baan noo dhacay alxamdulillaah saakana waxaan u soo dareernay cod bixin jawiga anaga wuu fiican yahay ilaahay baa mahadle si fiican baan kuurahan noogu socdaa oo dadka sidii awal safartii hore usoo baxay hadda usoo bixin hase ahaatee xagga nabadgelyada aad bay u fiican tahay kuuraha ridiidiisana qasab ma aha ciddii doontana way ridi ciddeeda iska joogaysana way iska joogi taa dowladda cilaamiso ku dhawaaqday inaan wax ku laasima la yiraahdo ay jirin saa darteed annaka intay kartidaan ahayd waan muujinay waan soo baxnay waan codaynay saacadana weli way dhamantay welina codeyskii waa socotaa haweenka xaafadaha iskaga kala jiraan ilmaha la xiriira waxyaalihii oo dhan way maqan yihiin ilaa galabta 11:00 inuu kuuraha noo socdo oo hadba sidii wax loogu soo baxaan aan kuuraha u ridna si nabadgelyo noogu socdaa waxay ku kala duwan yihiin doorashadii hore way badneed oo dowlad dhan baa la dhisay laga soo bilaabo MCA ilaa madaxweyne ahayd MCA-yada la soo dooranayay lakooshimada waxaa soconayay dadka ugu fara badnaa nimanka MCA la yiraahdo sidaad oga warqabtiinba hadda ayaga hoggaamiyaan electionka nimanka kuuraha raadiyo oo boostooyinka aado oo baadiyaha dadka ka keeno oo socdo waa nimankaas sida badanaa MP ma ordo wasiir ma ordo madaxweyne ma ordo waxaa dadka soo xareeya niman kaliya MCA maadaama hadda MCA uu meesha ku jirin MP uu ku jirin waxay meesha ku soo aruursatay madaxweyne dowladda waxaan leeyahay waxaana deeqi wax dadkan Kenya degan maanta deeqi karo oo hal saxan intuu ka dhirga ka dareeri karo waa nabad hal saxan ahaa deeqi kara asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh adeer anaga horta waxaana odayaalkii booladan Dhagaxley boholtii yaan hayna kooshin Dhagaxley markasta oo cod bixin ay jirtaan odayaalkii dadka meesha joogay ee dadka wax kale wanaajin haybaan ahayn xagga sakuuradka wax walbaba alxamdulillah inta ilaahay aan ku maadinay sakuuradku waa fiican yahay boqolkiiba boqol wax dhiba kama jiro waxuu sheegay dadkii shaqeyn jiray meesha hadda kuma jiraan ka maqan yihiin madaxweyne unbaa hadda meesha jooga madaxweynena xalay maan maqanle santuuqiya iskuul ka dhex yaalaana kac kuuro ugu rida wax socdo wax kaabeen sheegi wax siyaasad ku jiri waxa maana maqal xalay baan lagu yiri kac santuuqiya yaalaana santuuqiya ku rida dadka badan way rayaabeen marka inta iman kartay wax ku ridi kartay ku rida inta kan laba iska maqan tahay alxamdulillaah saaki jawigu wanaagsan yahay nabad baan haysanaa roob baa noo dhacay waxaana deeqina nabad iyo roobka jiraan labadaas waa alxamdulillaah baa u fiican sidoo kale waxaa meesha ka hadashay guddoomiyaha deegaanka Dhagaxley bismillaahir rahmaanir rahiim meel magacay waxaa la dhahaa Muhammad waxaan ahay gabdhaha jeel leediga Dhagaxley buulayaan yaa dagan waxaan ka hadlaynaa anaka saaka meeshan santuuqya la dhigay cod baa dhacayaa si nabad iyo wanaag buuna ku dhacayaa wixii imaada yara iyo badanaa waa un la ridahayaa kuuraha nabad baa naas la nuugala nabad un halagu dadaala dadweynaha Kenya nabad halagu dadaalaan leenaa anaga waana codaynay waana ridnay in alla inta imaatayna way un ridahaysaa nabad iyo wanaag unbayna ku ridahaysaa wax ka socdo oo itoorta yirina maanana arkin maarta jiifafku maana dhahin toorta madaxweynayaasha sidaa unbaan ku imaanay meesha un ku codaynayna waxaan u dirayaa bulshooyinka Kenya nabad baa naas la nuugala nabad halagu dadaalo nin kastoo meeshaad joogto codkaada dhiibo markaa nabadta lagu dadaalo nabadtaa naas la nuugala.
سيكاستباهاتي بعدان مركي اغور سيد دورشا اي كدعو بلكاني كينيا داليسي مداني ايا كدوغن دورشين كي يوري كدعي جري بلكاني كينيا ولو اي دورشا دوري اقعدي اسلامركانا اي كود بلاقين دورشا دوري ان اي وحبا اي كجرين اي حسن عمر حسن كافي راديو اي تلفزيون غازيتي